maanta iyo dal jirka dahsoon durbadiiba dal jirka dahsoon markaad maqasho waxa kugu soo dhacaya inaad u dalxiis tagto inaad isku soo sawirto laakiin badankeen ma garanayno macnaha uu xambaarsan yahay magaca dal jirka dahsoon warbixintan aan idiin soo wado ayaad ku ogaan doontaa macnaha uu taagan yahay dal jirka dahsoon wixii aadan ogeynna waxaa laga wareystaa dadka waaya aragga ah ee waaya jooga u soo ahaa magacan iyo taariikhaha dalka uu leeyahay asalaamu calaykum sataadeer xaaladda ka warhan wa fiicantaa maasha allah kheyr waalxamdulilah maanta daljirkiyaan ku sugannaa daljirkii dahsoonaa goobaha taariikhiga ah ee ku yaalla caasimadda sida daljirka dahsoon iyo taallooyinka kale waxa ay ka mid yihiin astaamaha qaran ee uu dalkeenu leeyahay dhallintii hana qaaday burburkii dowladdii dhexe kadib faham badan kama haystaan micnaha iyo ujeedooyinka ay u taagan yihiin taallooyinka ku yaalla xamar ee qaarkood dhowaan dib boorka looga jafay mana aysan helin waayo joog u macneeya dhaxal taariikheedkii laga dhaxlay jilalkii qarniyadii tagay ku noolaan jiray ciidda soomaaliya taalada horta ani ahaan haddii la weydiiyo ma garanayo micnaha u taagan tahay laakiin waxaan ognahay inay daljir dahsoon tahay ee meel dowladeed camal ay tahay oo dadka soomaaliyiinta muqdisho joogto khaasatan gobolka banaadir ee dalxiis ugu yimaadiin usoo damaashaad tagaan usoo dalxiis tagaan sawiro iyo wax alla sidaasoo kaleeta ani hadda waxaase u taagan tahay ma dhihi karin muu tusaale ahaanna muu soo qaadi karin laakiin meel qurux badan loo soo dalxiis taga loo soo damaashaad tago inay tahay haddana dhismo cusub lagu kordhiyey oo bilic qurux badan loo sameeyey ka daasoon waxaan aniga micno ahaanteeda shaqsi ahaanteeda aan ka fahansanaa waxay tahay waa meel aniga mar weliba nafsad ahaanteeda maalmaha jimcaha amba khamiista aan usoo dalxiis tago waxayna u taagan tahay taalada daljirka dahsoon waxay u taagan tahay astaan qaran yacnii waxa waaye waa waddan weliba wuxuu leeyahay taalo soo ma tan waa micnaha astaanteeni waa anaga yacnii waxay u taagan tahay astaanteena qaran daljirka dahsoon sababtoo ah aniga waxaan ahan wiil dhalinyaro ah muqdisho ku dhashay yacnii waxyaabaha qaar oo iga qarsoon in la ii faa'iideeyana aniga aad baan u jeclaan lahaa xilliyada ay jiraan munaasabadaha lagu maamuusayo jiritaanka qarinnimada dalkeenna iyo xilligii la tuuray reeryadii gumaysiga daljirka waxa uu ka mid yahay meelaha ay iskugu soo baxaan bulshada wadaniyadda ay ka dhex guuxayso maxamed cali dhoore waxa uu ka mid yahay waayo jooga udubdhiggii taallada usoo joogay si ay wax badan uga fahmaan dhallinyarada maanta jirta ayaanu u doorannay in uu micneeyo muhiimadda uu u taagan yahay magaca daljirka dahsoon iyo xilliga aas-aaska loo dhigay aan waxaan jeclahay inaan taariikhda daljirka dahsan aan ka sheekeeyo intii aniga aan ka soo gaaray waa iga horreeday oo waqti iga horreeyay uu ahaa jiray laakiin aniga intaan la kulmay aan ka soo gaaray aniga waxaa iigu horreeyday arag aan imid meeshaan 1983 meesha hadda derbi wareegsan uu leeyahay waxa uu lahay waagaas saddex dallugo dallugyo wareega oo lagu abuuray meesha dallugaasa ku wareegsanay oo saddex kala korreyday ahaayeen dhaxdana caramadow baa lagu shubay meeshaan hadda taallada dheer ay ku taallo mid yaroo gaabanaa ku tiilay oo erayo talyaaniya ku qoran yihiin oo aada u gaaban marka baadariga kayasidii waa taas xaggaas ka muuqatee baadariga inta halkaas ka soo baxo asoo ciyaal badan la socdaan oo wuxuu soo aadi jiray meeshaan taallada mararka alla ninkuu meeshaan yimaada mara qamiiska uu labisan yahay gadaal uu dheeraay ilaa adii 30 mitir oo gadaashiisa soo jiidmaay ilmaha marka kor u haayeenoo dhulka ku taabamay halkaanu imaanayay meeshaanu waxooga wax ku akriyaan anigu talyaaniga markaas waxba ka maqoona canugu yaraan ahay meeshaasu annagana annagoo ciyaal yaryar ahaan derbiyadan inta istaagnaan ka fiirsan jirna baadiriga marka meeshaan kaas dalfaasha hoosteeda oo istaagee kaas dalfaashada aan idiin sheegaayo waa gurigaan la dhihi jiray ex baarlamaan berigaas waxaa la dhihi jiray kaas dalfaasha loo yaqiin meeshaan marka saas markay ahayd adiga 1988 inay ahayd 1989kii inay ahayd meelahaas waqtiyadaasi ahayd odiga waqtiyadaas inay ahayd aa la baabasho meeshaan waa la baabasho maadaama xorriyaddii aynoo soo dhowdahay 1906-danka inaan xorriyadda qaadanna ay soo dhowdahay waa la baabasho meeshaan wadda caadiyaha laga dhigay
wadadan caadiga ah wadadan jeneraal daawud ka fuulayso aliga jeneraal daawud kadib baa loo bixi doonaa magacaas mar dambe uu bixi doonaa laakiin wada cadoo jidcadda oo aan laami ahayn oo ahay meesha waa la baabaashay kun sagaal boqol lixdankiyaa la baabaashay lixdan iyo sagaalkii kacaanka markuu dhashay oo tawaradu qabtay toddobaatankii dibaa loo dhisaa taalada dibaa loo soo celshay dibaa loo soo celshay iyadoo la dheereeyey oo magacaas hadda dusha uga qoran oo la yidhaahdo ku qorayo la yidhaaha militi inyota ku aadi magacaas ha kugu qoran aa lagu qoray militi inyoti oo macnaheedu yahay daljirka daahsan daljirka daahsanna waxa waaye askariga qarsoon oon la oqoon marka askartii gobonimadoonka ku dhimatay a laga wadaa sida ergu saas u fasirmaa sida marka taaladu marka taaladan sidaasi ahayd markii kacaankii oo dhashay waa habeeyey qaabkan u dhisay quruxda iyo bilicda goonida ah ee ka muuqata taallada daljirka dahsoon iyo goobaha kale ee lamidka ah ee taariikhiga ah ayaa ka turjumaysa in dad badan oo dhallinyaradu ay ugu muhiimsan yihiin inay fursad u helaan in halkan ay u soo daawasho tagaan wax badanna ka ogaadaan taariikhdii dalkan uu lahaa xasan kaafi xaaji maxamed shabeelle t v daljirka dahsoon magaalada muqdisho shirkadda hormuud telekom waxay macaamiisheeda u samaysay qiimeyo dhimis ballaaran xirmooyinka internetka iyo kaarka ku hadalka ee adeega anfac balaas xirmada cusub ee 25 senti waxaa laga dhigay 400 MB iyo 10 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah halka xirmada point fivekana laga dhigay 850 MB iyo 30 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah xirmada halka dollar waxaa laga dhigay 2 GB oo internet data ah 100 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 50 fariin qoraaleed 2 dollar waxaad ku heli kartaa 5 GB oo data ah 200 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 100 fariin qoraaleed 5 dollar waxaad ku heli kartaa 12 GB 500 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 150 fariin qoraaleed 10 dollar waxaad ku heli kartaa 28 GB oo internet data ah 1000 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah 2 daqiiqo oo dibadda ah iyo 300 fariin qoraaleed ah ugu shubo EVC balaaskaaga xidig 724 xidig nambarka xidig lacagta 4 gees ama kaarka ku hadalka xidig 126 4 gees kadibna raac